siyaasada hadda anigu uma socdo waxaan u socdaa wadatii Soomaaliland xaaladaha ay ku jirto xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan wixii aan ka qaban karo wixii aan shacabiga Soomaaliland isu soo dhaweyn karo wixii shacabiga lagu mid taasaan ka shaqaynayaa taas ay ugu ogaanaysaan shacabiga Soomaaliland xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhexbaan u ahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waan isbaraysan doontaa gacanta ugu taag.